iyadoo xukuumadda Soomaaliland iyo golayaasha baarlamaanka iyo guurtidu dhawaan ansixiyeen saldhigga Imaaraadka Carabtu ka dhisanayo magaalada Berbera ayaa waxa arintaasi aragtiyahooda ka dhiibtay dadweynaha magaalada Ceergaab oo kuwaasi oo ku kala aragtay dhawaan dhismaha saldhigga cusub ee Imaaraadku ka yigleelayo gudaha dalka Soomaaliland dadweynahan oo ka hadlaya aragtiyoodina waxa hadaladoodii ka mid ahaa run ahaantii dadku waxay ku xamaynayeen xantooda u badnayd in aanay jabriyada Soomaaliland aanay gacan aanay ku lahayn saldhigal military runtii hantii dhowrihii guud ee Soomaaliya xalay waa dhageysanayseen dadku waa dhageysanayeen taasoo hantii dhowraha guud uu ka hadlay maamulkii hore Xasan Sheikh Maxamuud iyo maamulkan jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa wada heshiis yar wada galay buu yiri taasina waxuu cuntamaysan maaha saldhiga waa taageersanay fasixiisa waan taageeray madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamuud Siilaayo arrika uu soo jeediyay saldhigga Berbera waa ku taageeray saldhigga Imaaraadku ka furanayo Berbera aad baan uga soo horjeednaa haddaan gobolka sanad ku hadlayno dhalinyaradooda kooli baarlamaanka ee laftubana waa ka xunahay waxa laala wuxuu noo soo kordhinayaa aan dagaal ahayn oo xutiinta halka laga duulayaa ma jirto marka waxaan leenahay dowladda arrinka dib uga fiirsato Berbera la leeyahay laga bixinayaa military la siinayaa anigu mabdaayga ma ogoli sababtoo ku ah dalku dagaal iyo foodo ma baahna gantaalka xuduudka soo rido dadweynaha ku dhacay ayaa dalka ma taageersanin waxaan taageersanay waa ka soo horjeeda haddaan ka hadlo raygii ka dhiibto in arrinta laga saldhigga Berbera laga dhiganayo caalamku wayna diiday meel kasta waa tagnay 200 iyo 200 dowladood bayna diiday marka waxaan leeyahay caalamka dowlad badan naga xidhay daaqadahan ku garaacaynaa saldhigga isboo soo dhaweeyna saldhigga Berbera sida dadku shacabka Soomaaliland wada og yahay waa xukuumadda iyo sida la sheegayo dawladda federaalka ayaa heshiis Imaaraadka la galay waa sababta loo qarinayay sida xanuhu sheegayaan waa sababta loo qarinayay heshiiska in la soo bandhigo waxa la leeyahay heshiiskaas dawladda federaalka iyo Soomaaliland iyo Imaaraadka ayaa labaduba saddexdaas ayaa wada galay shacabka Soomaaliland waxaan u cadayn qaadan maayaan afkaarta aan ka qabo anigu waxaan soo dhaweynayaa go'aanka xukuumadda baan taageersanahay waxaan ku taageersanahay mar haddaynu golayaal dooranay oo xukuumad dooranay wixii ay soo saartay ayaan ku qanacsanahay waxaan ku qanacsanahay go'aanka ay dawladdeenu ku dhawaaqday waana xilkeenu u dhiibanay waxa jirta ninka waxa jooga aan garan waxa soo socdana ma garto ma garanay koodi anigu ninka soo horjeedna xafiisiga la leeyahay Berbera laga dhigay magaalada xeebada Berbera anigoo ka hadlaya saldhigga Berbera sharciga dawladda soo ridow aan ku raacsanahay oo aad baan ugu taageerinaa dawladduna xilkii ay lahayd bay gudatay waajibkeeda ay qabsanaysaa waanu taageerinaa adeer labadii daraa la iskuma daree mid uun daa Cabdiraxmaan Axmed Ilsar telefishinka caalamiga Star magaalada Ceergaab.